saraakiisha ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay xaaladda amni ee deegaanadii dhawaantan ay xoreeyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. inkastoo ciidamadu ay ku sii qulqulayaan aagaga hore ee dagaalka ayaa haddana waxaa saraakiishu ay sheegeen in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalku haatan ay dhaafeen deegaanka Baarsanguuni isla mar ahaantaana ay ku sii wajahan yihiin dhanka iyo deegaanada ku dhowdhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. waxay sidoo kale sheegeen in howlgallo ay qaadeen subaxnimadii hore ee saaka ay ku dileen tiro ka mid ah kooxaha maleeshiyaadka ee nabadiidka al-shabaab ee ku sugan deegaanadaasi kuwaasi oo doonayay in ay dhibaateeyaan dad rayida oo markaasi qudaar iyo sidoo kale agabyo kale oo ganacsi u soo waday magaalada Kismaayo balse ciidamadu ay ka hortageen. Generaal Aadan Cabdi Maxamuud Aadan Goojaar oo ah taliyaha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo telefishinka qaranka kula hadlayay banaanka hore ee tuulada Baarsanguuni ayaa waxa uu yiri runtii deegaankan waxa la qabtay waad weydeen maalintii la qabtay si fiican baana loo sugay amniga meeshan iyo deegaanka naftiisa xaaladiisu waa amni hadda 100% waad ogtiin cadawga khasaari loogu geystay baabuurkii qaraxa laga qarxiyay isku dayga ugu horeeyay sameeyeen khasaarihii loogu geystay markii hore hawlgalku u socday inta waad ogtiin shalay ugu dambeysay halkan waxa isku day ka sameeyeen laakiin khasaare fara badan baa ka gaaray sidaa darteed waxaan rajaynaynaa waqti dhowna inaan hore u sii socon doono meeshan oo aanan ku sugnaan tirin oo isku wareysan doono meel kale insha Allah hadii Ilaahay maalmihii ugu dambeysay howlgallada xoogan ayaa waxay ka dhacayeen deegaanada dhulka waqooyiga ah ee dhulka gosha ee beeraha ee gobolka Jubbada Hoose kaas oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay doonayaan in ay ku xoreeyaan deegaanadaasi. kooxaha nabadiidkuna waxay bilaabeen in deegaanadaasi ay isaga firxadaan waxaana haatan ciidamadu ay ku sii wajahan yihiin tuulada Fagaan oo ku dhow deegaanka Kamsuuma isla mar ahaantaana 20 kiiloomitir u jirta degmada Jamaame. howlgalladan ayaa u muuqanaya kuwa aad u xoogeystay marka loo eego ciidamada aadka u tirada badan ee ka tirsan kuwa Jubbaland iyo xoogga dalka ay ku sii qulqulaya deegaano horle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose si dadka deegaanada tuulooyinkaasi ku nool ee gosha ee beeruhu ay u badbaadin lahaayeen ciidamada waxaana haatan ciidamadu ay ku sii qulqulayaan deegaanadaasi. Aadan Maxamed Salaad raadiyaha telefishinka qaranka magaalada Kismaayo.